tee dowladda isbaarada u dhigta oo leh ciidanka hubka ee raashinkay cunayaan iyo geel aan u qalna iyo sagaarkii jaadkaan u qaan. Intaasoo malyan baa iga baxdee ilaa ay dowladda iisoo gudda, intaasoo malaayiin waayo. Odigii hore madaxweynihii hore saa dhahay Lili Xasan, ka waran hee waxaas isbaarada maxay ahayd? war aan wadanka dalka Soomaaliya meel kamidaan joogaay, hadale maxaad warataysa adiga, hadale meeshaan joog waxba kaama geline. Doo maxaa u sheegaysaa kuwan meeshana fiirsanay, maxaa u sheegaysaa? dadkan Soomaalida ma rabaan. Haa sax, kamay galu karbaashan meelaha maqaar kino waan arkay dinaar maxaa waa fqarisa maxaad u qarin loo u sheeg meeshan joogay maxaan qari hono waxaan joogaa Kenya baan joogaa, ma garata meel Gaarisa la yiri weligaa ma maqashay? Gaarisa. Haa, leefka ku jira. Haa, adeero waxaan codkood ma dhiiban karaan naga dhaaf. Dad qaar oo moogtu waxaa jirta aan cod dhiiban karin, waxa aan hadli karin. Maskiin beerka laasta sidaygoo kale hoobiyaa uma ridi karaan. Dee waa lagu dhaganyaa dadka qaar dhunt ayagoo maxaafid ah, ee haddana hadli karin. Afkaada af waa lagu aarsadaa, addimo waa lagu ordaa, waa lagu oomaa abaar. Afaan lagu aarsanayn, addimo aan lagu ordayn. War maxay kale aamusnaan ayna leeyah? Maalaa sheydaan ku yaalee. Marka ani waxaan leeyahay ila meereysada xamar ka jirto oo qabiilka isku bedeshay oo isbaarada isku bedeshay, waxaan leeyahay adeer waa laga baxa, waxa loo booteynay waa nabad iyo nolol. Meel kale oo saldhig wanaagsan ay degaysaa, doorashadana nabad iyo nolol baa kusoo noqonaysa. Xisbiga nabad iyo nolol aa soo noqonaya, ma garanaysaa? Xisbiga xaraash qaran wuu harayaa, wuu hari doonaa. Haiska qaqayliyaan xamartooda, isbaaradooda ha ku noolaadaan. Ma fahmaysaa? Dowladdana meel baa la geyni doonaa, bay dhalajanay baa la geynaa. Digli mirifla la hoos dhigaya dowladda, ma garanaysaa? Dad daacada oo heludiin oo helubeeshi oo helu qur-aan oo xalaal noogi xaraam baa noqoni baa dowladda la hoos dhigay, ma garanaysaa? Waa duubkii direed iyo maxaa lii jira digli mirifla iyo oo kasoo jeeda maxay daraada, ma garanaysaa? Markaad maqlayso yaawaa cidda la dhaho ii sheeg, yaawaa ii sheeg reerka ii sheeg dirta oo baraaba degan ay ahay. Yaa reer diro baraawa degan xalaa ka bacdu iga gombiye maskaxdayda kuma jirtee. Yaa dadkaa kuman oo xaraashaa loo geynaya, iyo cadcadka iyo jareer weynaha iyo raxaweyntaas iyo Soomaalidaas miskiinta, ma garanayso daacadda? Daaroodkan waaba kuwaada dowladnimada rabaan oo tiirka kor u hayaan way reer Puntland iyo reer Jubbaland waxaan u leeyahay. Ani waa qosle goosnimeedkan ka qosle, wallaahi safartan markay dowladda soo laabato saasaanay la jarjaraa. Saas kow dowladda dadka ay jallaafada ku dhufanayso waa Puntland iyo Jubbaland. Oday Faraale iyo Axmed Madoobe iyo Ilaahay kuma sama darnaadaa Saciid Cabdullaahi Dani, intaaba haday joogaan waa la soo qabanaa. Labadoo bilood aa u dhimina laakiin kismaa joogan waa la soo qabanaa. Qabiil laguma cafinaa, qabiil hadday wax taras anaa adeerkaygu iyo anaana soo qabanaayo, ma garanaysaa? Marka maxaa la isku sheegaa? Duub qabiilka xaggaa la iska dhig, kuwa qabiilku wax ku difaacayo jooga. Qabiil waa kan adduunka musuqa ugu weyn meesha la iska soo galo waa qabiil, ma garanaysaa? Xasan iyo hadda nimanka qorya aruursaday maxay isku raaceen? Qabiil ay isku raaceen. Haddii la yiro maxaa lii jiraa qabiil baan wax ku cafinaa, sida aanbaad iminkana mooryaan u noqonaysiin, sida aanbaad berri gardarre iyo xooladooda la dhaco iyo dhiig islaam oo la daad, sida aanbaad hadhow idinkan usoo xixiijisanaysiin. Waa in laga hor imaado, waa in nila karbaasho, waa in runta la sheego, ma garanaysa? Kulligiina nabad iyo nolol ayaa soo wada afjaraysa. Waa nila soo wada afjaraa. Oday Faraalena wuxuu suubinay halkana lagala socdaa inuu wahan jabay kuwa xamar joogaan oo uu leeyahay arig idinku waxaan isku ogeyn aawa maad oo xabad ku furtaan madaxtooyada, oo magood bay qabanay madaxtooyada xabad ku furaan, agood may hayaan, waa dad yaroo iska mooryaan oo meel ka soo baxay. Hadday agood leeyihin ashabaabta iska xorayn lahaayeen, ashabaabta xamar boodkeeda fardo dhan bay iska xorayn lahaayeen, ma garanaysaa? Bay dhaba Janaay waa meesha kilaxa ee Soomaaliya ashabaab laga xoray. Yaa wallaahi bila bay dhaba waa meesha kilax, intaas 16 degmo ayay meelahaas ay maraysaa, 19 degmo meelahaas ay maraysaa. Kullidii intay iyagu ay la meereysa ku jireen Axmed Madoobe iyo Ishaaq Saciid Cabdullaahi Dani iyo
qolada xamar fadhida ila meereysa intay ku maqnaayeen oo dawladdu umsa u dawareeganay bay dhaba dalkeeda way xoreysatay intuu lafta gareen imaada lafta gareen intuu imaada cabdikariin lafta gareen muu ninka intuu imaada bay dhaba al-shabaab dhan buu ka xoreen wuu nadiifiyey nabad buu ka dhigay wax walba loo qaybiyey maxaa loo sameeyey ayugana ma garanaysaa waxaasaa dowladnimo la dhahaa waxaasaa daacadnimo la dhahaa ma garanaysaa waraay soo wici habartaa la furi dhinac kale iga soo gaxdaa wax sheegays telefoon kale iga soo war waan ku baraan waryaa hoy waryaa baroogkiisa sacdaay kan sug wallaahi inaan ku baroogay mar dambe haddaa soo cirso baroog baad qaadanaysa baroog waa markii labaadaa soo cirso waa lagu baroogay haddaa soo cirso marka waxaan kuu sheegay cabdikariin ninkaas bay dhawo madaxweyneeda adeer ha soo qaldamin meesha layskama soo wacay leefbaa lagaga jiraay meel leef lagaga jiro qof ka soo wacay waa baxay maxay aheeday cabdikariin ma ninkaas lafta gareen la yidhaahdo bay dhawo madaxweynaheeda intay budland iyo jubbaland iyo muqdisho intay dawganaaye suga suga ninkaana iska xiraayo kaadiya io suga io suga ninkaana baloogayo kaadiya waxaa loo badbaadayo waa inii balooga lagu xiro waa la balooga ninkii badbaadaya ee sugadi baloog baa loo qabtee asaa joog joog laga waayey marka bay dhawo intay xamar iyo kismaayo iyo budland mucaaradnimo ay la wareegeysanayeen oo dowladda nabad iyo nolol halkaa dhuunta u taagnaayeen cabdikariin lafta gare ninka la yidhaahdo bay dhawo wuu xoreystay 19 degbi inay bay dhawo taamalayaan meelahaas waadi al-shabaab buu ka sifeeyey nabad buu ka dhigay dantiisa iyo wax soo saarkiisu ku biiray nabaddiisa iyo amnigiisu ku biiray ciidankiisu ku shaqeeyey ma garanaysaa ismaayo waata baala iyo salag iyo xagar kulli laga wada haysta waata axmed madoobe uu meeshan afka taagaya oo farmaajo meesha laga fiijiyelo ku haya dantiisan buu ka fikiraayo maogi dan dadka ma fikiraayo inuu xoreeyo jubbaland ma rabo al-shabaabta meel walbasaa u haysta budland wataa buuraa loogu jira dadkiina baahiya u dhammaanaya deni markaasuu leeyahay iihii axmed madoobe walaalow kaale aan u heshiina farmaajo nimanka xamar joogaan aan shilimaad siini meelaan loo dirin buu ku daaray ma garanaysaa dadkiisana gaajiya u dhammaanhay wuxuu ku sameeyeyba kaalgaro waa nin bacow buu u noqday budland intuu imaado bacow buu u noqday waa qof bacow ima maqli jirta ma garanaysaa gaajiya looga dhammaanaya budland sida la sheegay habeen iyo maalin madaxtii hore soo martay weliga taa kuma isuubin waa laga kala qaxaya budland gaaji abaara loo kala qaxay bintiba ma laha ninka nin fiicanba maa qofka markuu balaayaalayaho xataa roob kuma daaya meeshu joog ma garanaysaa xasid ma liibaana ma maqli jirteen ma xere xasid bay noqotay meesha ma garanaysaa marka waxa weeye adeerow maxaan iina sheegaye nabad iyo nololna way soo noqon kow dhaha ninkaad ka faaraysinoo maxamed cabdullaahi farmaajana wuu soo noqonayaa baraabacaddayna way degaysaa dowladda militariga madaxda ilaahay kum baarlamaanka kulli waa guuraaya xataa militariga waa guuraaya ma garanaysaa hogaamiye kooxeed iyo yamyam iyo khalaadweyn baa meesha looga tegaya ma garanaysaa kuwii damiirkii iyo dadka dalka soomaaliyeed iibsadeen xaraash qaran qolada xaraash qaran baa xamar looga tegayaa hadduu qabiil wax taraya bal buura ha ka keenaan beer dhan ha ka falaan weligoodna hal derked hata ma dhisan karaan habartooday ku dhacdata hal derked ma dhisan karaan ma garana ragga hadday ganacsi iyo magac iyo maamuus iyo nolol inay gaaraan rabaan isbaare iyo xoolo kale hadaba ordini waxaad samaysiin bal derked dhista idinkii isqabanqaabiya qabiil baa ku faantiini qabanqaabiya ordo hobyo dhista hobyo dhista bal meelaa gacantiina ku dhisteen hal arkee yaa iina dhisa derkeda muqdisho maxamed siyaad barra iina dhise maadaa dhisata ma garanaysaa siyaad barra laba meel buu dhisa markuu ugu joogo saddex meel buu dhisay saddex meel somaliland iyo budland iyo xamar uu dhisay allah u naxariisto madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed siyaad barre aabasiyaad allah u naxariisto ma garanaysaa muqdisho u dhisay somaliland buu dhisay budlandna wuu dhisay moo dhisan dhinaca uu ka soo jeeda gedo moo dhisan jubbaland ma garanaysaa alla badda kismaayena asagaa dhisaan umalaynaa badda kismaaye laakiin badda kismaaye derkadeed waa jijabtaa mar la dhahaye ma garanaysaa waxaan iina sheegaa adeer waxna iina sheegaa hadda farmaajo xamar wuu qurxiyo wuu dayactiray wuu dayactiray wasaaradda gaashaandhigga maxaa la dhihi jira tiyaatarka qaranka martibada adduunka meel kasta waa dhisaad adduunkii dhan wuu qurxiyay laamiga meel walbuu saar
انت واش سي ودان انت تاغنتين اريد او تاغنتين انا دب وحرشتين قد قدتين ارتين هدنا لا ميجي جينك دينا في جستين ارتين مركي انت عن كبضان مباني لقو دالي كرابا دولة ديابة سوهم كورو انتي وابني لقا قورا فاستا بني لقا قورا والله واني لقا قورا برا والا بسات باي بقولي بايقا جماعة والا بسات بلكي بيرا هو ناكسنا والا بسايا دادك الدين تلي ايه الدمير كلا اقبيا ايالا اقدقا او صورمالي وكلا اي حرين ما جرانيس ايقان قدن كودا والا بسامي هاي شهودي موفوضو دون سفي عبا لو افتنا تيل كودو سفي عبا لو سيحنا haddii marba maxaa la jiray madaxda dalka iyo military-ga dalka ay qarash bixinayaan baa habisaan maxaa la jiray meeshaas ay aan qarashka shilinka ku shubaan reer xamar waani le kerig waay muqdisho ay waabani le kerig waay waa kooxdan aan ka iskala ku jiraa ma garanaysa ma fada ya ka cunayday dawladda ka gurtashay ya ka cabaa macuusta ya ka iibsanaayo ya ka iibsanaayo isha saabuun diyaad ya ka gadanaa ya ka gadanaa isha wallahi bila bambara ku tirtina bay wala guura xala dhisa markii cadeey aal isa markii cadeey aala dhisa muufadeeda la cunna ma garanaysa maanta ani markii cadeey hadaanta waxa u maleeynaa meesha ay la isaaray halka ay la isaaray halka ay la isaaray uu nuqala inaan lagu dhahay waan ogyahay dad diin leh oo damiir leh oo islaam ah degan oo xalaal ah degan weligooda wax xaraam ah ku quraacane ma garanaysa aan maxay soomaalinimada ay ku weyntahay hagaranaysa adeer dawladda noo soo rar meeshaan la isku bootay inaan soo dhaafiya qof kasta oo baaye boqolka oo xal ay jiraa ceesheeg maxaa ii jira dir iyo daarood iyo degli mariflar waxa uu sheegaya guryaha xamar inaga yaalaan iyo gaarida soo iibsada soo xaraashta wallaahi soo xaraashta li sababto ay tahay nuka iskala dayac cagaf ku geliya waaba waxbaba lagama tagay kaba hatay ka siibiraan kaba deerad noo isina dalkay kaba la iska siibira kaba kabaan aniga iskale maradan ana iskale idig lagu dhahay wallahi billah maashi ani waa maashi mariyaha la iga furto way maashi soo kaan ina sheega ay ayaan dhaqtas on ina dhahay dharkii ay hadda waa la gadistay jawaan baa lagu gadistay ma karnaysa marka qoladan waa arin ku wax kasta ana ku la waay guriga waa lagu qabsana hadii la rabna sirbaaba lagu gudilaba guriga intii hoobiya lagu tuura xal lagu dhig ka bax maashi ma karnaysa marka carartada qajifiye darbiga la iibsanaya dhulki marka adeero meeshan meel dhiig islaam ku daato waay meel dhiig islaam ku daatan xalaal ma noqotee waa laga haajiraay ka haajiraan leey ka haajiraa dawladda kararaa leey meesha ma garanaysa kismaayina lama geyni kara dawladda axmed madoobe waxaa joogaa dhuxushaata cafin waay budlaana lama geyni kara faroolaha meesha u fadhiya oo balaayo socota oo balaayo dhanba dawladda boolasheeda kala furfuraayo ma garanaysa war ilaah ayaa yaqaan ummadda islaamka noo geeya haddii kale hargeysana geeya muuse biix noo geeya muuse bix noogey haddii kale muuse haddii la yidhaahdaa madaxweyne laga dhigaa dilba waaba uuba dhahwa dhareerkaaba kasoo taadan lahay wallaahi dhareerkaa kasoo taadan lahay muuse haddii la yidhaa muuse bixyo walaalow madaxweyne noo noqo adiga madaxweyne aan kaa dhignay 4 sano soo socoto hargeysana waa caasimada laga dhigo oo dowladda lagu soo wareejiyo muuse raaliya bar buu noqon lahaa wuu kala badbadan lahaa hadda adeegii waxa loo sheego calanka tawxiidka wuu xarayn lahaa ma garanays wallaahi muusooyka goontaan kolley adalka arfuciyo gudbisiyaa jeclalaha ee waa ogtihiin hadde 30 sano ee qaylinayaan ixtiraaf raadinayaan waxna ma helayaan soomaalina hadday kusoo noqdaan ceeb bay u arkaan marka waxaa way si lagu soo celiyo oo asagana looga farxiyo oo yaa hoosta loo geli laha waxaa la ila caasimad dargeysa laga dhigayaa dowladdii lagugu soo wareejinayaa 4 sano soo socoto maxay adig madaxweyne qaranka laga dhigo reer wasaaradana madaxweynaha qaranka laga dhigo sibal muuse iyo xukuumadiisa loo soo celiyo ma garanaysa soomaalilana rag baa jira rag hadda si kale kuma garatide intaa yaro oqdoda gashay gooni waan u istaagnay dhahan bay ku ciyin mooye ragga dirtar xoolana ma dhacaan isbaarana ma dhigtaano maxay aheeda unukaalahna ma dhahaano waa wardeno wada baasha way baasha noo wada la way had agtiin isaaq rag adag baa ku jira ma garanaysa marka wallahi maanta uma qabanin isaaq inuu isbaara dhiganayo xamar hargeysa dhexdeeda haddii dowladnimada ayaga madax looga dhigo tee waa dirta waa la yaqaana dad diin loo duubka xirta waay oo lagu daba dikriyo waay ma garanaysa unu kaale ma aqaanaan ayu dowladnimana way yaqaanaan ugu kala wadana way yaqaanaan ugu kala wadana way yaqaanaan marka taladaasi somalilan baa loo celin lahaa hadday ahaani waayso arrinta laakiin umuka iskale ku qunsada horta inii laga socdo ogaada inii laga tegi rabo ogaada idinkayna dan inagu jirtaa dee dowladda sii fadhida idinkay dan inagu jirta sababta inagu jirtaan kuu sheega wareecada geelkaa lagu cadayaa cunugiina ay wareejiyaa waa laga gartaa
موفض هاي ده دكتور والله جت كا وتلك هذا كذا إسكال والله كسهدا ما كنا هسا قص بس الدولة دحيل أوها يا ما كشخينا ما بمشي الدولة إلى ما الدولة كجت الدوينة هذا بقى كعير ما كنا هسا ويل كي جيجي كي مال كان جارس كي مال كان سومالي لان كي مال كل واحد سوى إيمانه يا محل يجري مقتشي إيمانه يا واحد الدولة دي حماشة ما كنا هسا شغالات الدولة دي ويحي صوب بوقت نمبو تلك إسخرة يا هذا إسكال بخالها أدو كل ما الخراب أدو كصوب كلا ما كنا هسا أجلس أو حاليا هاي الدولة ده أنت مستعجل مرتب السنة أنا ما قال أنا أنا حد دولة تبلغ دي قوينة هستكتو والله إلا بيا ترى مطيل بانفر الغابة حسن لن قوت كش الله يسن الغابة لعكتي إيسو حرية لن بيه لها هو يا إنا البيحنا ويا إنا وح وشيق نو وإنا وح وشيق بلا وإنا وح وشيق ما قال نسا وقال أوكي يا إذن كهبرتا ذا ما قال ذا الدقن هورتا ذا ما قال ذا الدقن أبتقا ذا ما قال ذا الدقن وطيل مسي حاني ست وقال أوكي ذا دكا ذا ما قال ذا الدقن أما قوري قاعد بابا ما قال نسا لكن رقان كسو جيرو سو مالي لان أنا كسو جيدان كيدو أنا كسو جيدان بودلا أنا كسو جيدان ميلكس أو صوماليات أما بيدو كسو جيدان صومالي عدو بيلاد هاي وطيلا دا ايوة جيفان كولي عديقا باسكالة قرشكا لوقو بحنا إنا باركي سدنيا مكا الدولة داريتو دولة دينا عرر مديدة إسا إكا تقس ور أديرو هويو وحكو شاكنا مسكح دادا داي شاقيني أناقا مسكح كوهاينا وحان مغلي جيري تلوالا لديدا وتقوكتو كجبا kalada walaal waa la dhageystaa war waa runo dadku waxay sheegayaan waay hana ceebaynine dawladda isbaaraha u dhiganine nimayo hubka naga dhig oo hoggaamiy kooxad aanu qasaasina waay anaga meeshii wad magaalada caasimada anaga halka anaga ina degnay dawladdina anaga meeshii ayna fadhidahay dhaqaalaha naga soo xaroonay ma ka fiirsano ma karnaysa oo ma xasan ma fahansan dadkan waa dad iska caawan oo qoryo gurta ay og masay do kala waay أنا كنت بين الله خبر بقول مريم بين الله حرتين ما هو قلوا قلوا بقولي كي البحصتة والله إبلا قلوا بقولي كي البحصتة قلوا صو مالك من كل اللي قلوا قلوا أكون أمارك تاع كل شهر هاد رابط يدك هاد جهتي تاع مارك فروح تبيرها سرور مارك قلوا قلوا صو كل حساب يعني إذا عايز مرة واحد تقول عليه لكن قابك ودك ما يمر كان فيه قلوا يا مارك تلاقي أخلي بدي إدك هاي سنك دكتورة أنت بيرتك شدارة إدك هاد درد رتارة كورة هبدر حرتارة كورة يبي يسمع دانتين اللي أخليين واي وشقين له قل عوان عدد ما قلت واقع عوان تحمل صلي دوقة وح فهم هرت وح فهمة هذا الله رعينا اللي بسطة أحضر ورسطة واي دولة دو مجال هذا بيكالا محل لكن أنت إسبار أنت إسبار مجال هذا يفصلون أوج الجبر أو ظروف هاي استعمالي والبقامة ركوس ودوبس حتى وحال الربع قشين كنور كيال أرينا ترى مجال أنا حق ولا إنا كنور كقادال الربع وجيل طلال قدوين كأجل جار كذا طن قدوين كخ دربية طن بكذا يوم واحد في عرا لقو بير وبيع كل رشاشة حتى هني كرتاتي لما قال الرشاشة لوب بهي بيت بيع لقو داري حقتي ولا لي عرا طب نين قال بمجال الساسا قرست أقشن كأكح أقشن كبريها لورنيجا يه دولة قدوين كجت كلو قصو تادينا يو بلدية سمستة ووين بلدية ووين سمستة oo bacad dhex galiya baa waween dhex galiya oo dabool leh guri walba loo dhigo guri walba shilmaadka iska bixiyo baaltiga iyo bacda loo soo dhigo ma garanaysa qashinka isaga gura oo gaariyaha qashinka qaadan u yeera oo gaariyaha lacag siya bishii lacag loo qoro ma garanaysa qashinka harago ma garanaysa marka hadda qashinkina iska ma guraysiin baa la yiri أوسكي يا من دعيركي يا جالي على وشيسي يا مال على الله بحنين أتكون دادين سين حف توك ولا كون دادين سين قريعة توك ولا كون دادين سين وضدي وضد وسقي نسان مجال وضد فاضي مطهرات وضد وضد وعاصمة وضد شيندي وضد شيندي ما قلت سومالي إني كان مجال وسقي نسان حدي كلا نبضك مسكح دلع إن إمانا إنك كلا تصايع قيل ذي قفار قبيس بجوجيا والله بالله ضد بدن بأكو همين أي إنا المقدشة مادام أي ضد كي دخن كي دولة نمرة إني لا فهمي ما هاد دولة نمرة دولة ديك الحين أي فهم سمع شعب مسكح طول صفر فرن طول صائل بحب مجال عاصمة ذك إما رأينا إما لها أو ما نرى فضي نتصلها نرى فض ما قري قاعدة بحتي سمع قشنك على الأرواح سو ضد كود هذا ناس يا اللي هو شيء يعني أنا روح سينا ما كره ناسا ما هو بعض رنجيسا بالخرا ما قرنيسا ميل من هصاد دوبنا ميل قروح صاد دوبا ميل إيه كسر هصاد دوبنا ميل وسق هصاد دوبنا ميل قروح صن عاصمة دارو أنا كفانتو ما قرنيسا وراي والله يا بالله ما كون مجالي دولة بساعة نه
إلا وأنت يلو تاع إنك تجيبين ويجي تجيبين يعني رواه أنا ولا لي أنت سو شيء كا وحول بواس كفتن يا كفتن وعلو مكلو كوران وعلو كرباش وحوي وعلاج يعني نضوح ما كقرطه ليجنو أو كجلو ورناك تنسينو جلس أرك أنت ترى الدميري على طال رواه أو أتش قيس مسكت على إيش قيس وحلا شيء كا وحدة كجرا أترى ما أحمد أو حسدني ما يخبي لو جمعت سيني ما هذا الله رأي لو جوسو توسي وهرد سائل أبوك ما كنا نسا ما إيمانا إن حمر أنتو قبيل كجيراننا وحكو إيمانا إنكيس أنا وحار ليلا أبو قبيل وحط راي مال ما كنا نسا ميقا قومي يدو دل كان أنجوبن ميقا قومي يدو دو كلا لو قضا كنو ميقا كنو هدي وين الدايخت وكا يا وادركتان صور اسمان قولكو وادركتا يا لحسنا هدى كهر وحار ملاي مجالدان ودوين كيدا صح ميهن لنع صومالي دي اي دكتو ما كنا نسا ما أنتنا وذا لامي على غريق ميركس ما كرنايسا دقالها عشورت أدونك عيد والباطي ما دبط دي فرطي أقعانتي ألوكتي كحرغوني عشورتها صالحو قاقادة ما كاعترا عانيقو باش الرير هل البسة مقالدن الله عانيقو باش الرير هل البسة مقالدن جوغيا حتى اني والبوكا قوري ماشو قيمة دو آدي عشورتي نكيالي قامبا لقاقادة قيلين قيلين يفوضة فصعطان آدي ومأهاو ما كرنايسا إساق حكوكو سو قورو رحوين حكوكو سو قورتو daarad kugu soo guuro jireer weyn kugu soo guurto arab kugu soo guurto asharaf kugu soo guurto jireer weyn kugu soo guurto ma garanaysaa tirtiya isaaq wa israayil kulli kugu soo guuraan sab qabiyada kala muslim haday imaadaan kugu soo guuraan haday raba magaalada la shidmanaysa dhaqaalaha adduunkan aad u laba raab ku soo galay muxuu kugu soo gali waa hada guriga laga kireysanayo maxaa guriga laga kireysanayo si kale kuma garatid mankaran ee hotelka laga kireysanaa oo cuntada laga gadanayo oo dharka laga gadanayo waa laga shopping gadanayo mankaranaysa laakiin magaalada aniga istaal hadda tiro yaa ku imaanay ni walba dhawr rarkan qabiilka ugu maxaa ku geeyay magaaladooda marka adeero waxaad yeelaysi ta qabiilad ma tusteere qabiil ni walba qabiil uu ka dhashay waxaad wadiin wax Soomaali dhexdeeda ka jira ma aha wax madax diin ay ku tilaafsato waay madax diin idinkeena dhaleena soo waani oo waxa dhadeen warnimo iyo hanceeyayniina odayaal iyo waqtigiina soo qaadateen idinkee anaga dad yar oo waxaan rabnaa adduunka calanka inuu la jaanis qaada rabaanahay adeerayaal oo hanceeyayniina shood baraa qabiilka naga joojiya dhaha shood baraa qabiilka oo nagu dhaxaysiin naga daaya dhaha inta kala u jeediya ma garanaysa marka ilmo adeerayaal ilbaxa oo baraaruba anagu noqonina qolada cagaanta laga yaab anagu noqonina ma garanaysa qol cawaana waxaa jirta waxaa jirta wadan walba qol cawaan way qabaan cawaanta waxaa loo yaqaan dadka ayaga magaaladooda in la soo degaan oo kaleen cawaanta waxaa loo yaqaan cawaanta ma aha in Soomaali muqdisho dadka joogay waxaan ku dhahay ma wadamo badan bay ka jirtaa taa soo suudan cawaanta haddii mar dhaway Soomaalida ogolaadeen moogiye waaga hore may ogolaan jirin waxa uu isma waayeen hadda ay booshish iyo jingado ugu jiraan waa cawaanimo horti cawaanimo la way inaan in loo dego ma rabaan in wax laga ganacsado ma rabaan ayay ganacsi ma yaqaanaan si wax loo ganacsado ayay ganacsi ma bay yaqaanaan cidda ganacsi gabay kay ma baka saayaan had ganacsi had inta Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka iyo in qartoominta iyo qolada qartoom loo yaqaan waxa ay dhixiyeen hadda u tageen oo ganacsi tuseen ma garanaysa oo wax ni walba wuxuu ku dhaamo fikrada u geey haddeeba indha kala qaadeen ba berigoor waxay diidreen lama soo galay dalkaay waxba nolo ma keenay dareecada wadanka laga soo galay ma nolo keenay ayagina dad indhaha u furanay noqon dad waxay noqon xariis iyo ku hoos jiray ee jiingad uu ku jiray ahay iyo meeshii oo kululo kan ay cabada waxay lama madoobaadanay la dubteen suudaanta waa waxa suuray ma ah suudaanta muslimka suudaanta gaaladan sheeka ma garanaysaa hadda muqdisho dadkan joogo isdhexgalkay diidsay isdhexgalka ma aha anay ajnabi kugu soo guurtamali laakiin sookii Soomaali kulaha markaa tiraani ana Soomaali kaliya meeshin deganaana dawa waxa diidaysa dadka kala ku iimaanaayo dawladdiiba qabiil ku dhex sheegtay ma dadka kala ku iimaanaayo dadkana meeshay dawlad joogtay soo raaca adiga dawladda qabiil ku foodayn hadii warku waa laga wada cararay cid ku aaminaysa ma ma garanaysa marka waxa weeyaan wallahi oo billahi irdaa ma la soo istaagaa ka dhacdo meeshii irida ma la soo istaagaayo awaanimadan Soomaali dhanbay taabanaysa Soomaali dhanbay taabanaysa hadaan si yar fiiriyo
حسد ملي بان على لها صومالي ده حسد نمدو قاد ده اتغاني ما اها مين هادا بانت بلابات ما اها ان هادا كهور بركي اون علي فلادي دي بجري يان اني اوغا او تغريق صومالي صعبها خلها يان حي هادا يان دي جري صومالي ده حسد سنة ان دي ايو قف ولا لقوت او صومالي ايو قوي ما اذا اي دي باين اتوبيق عمتو قلينا اي تغريق دي باين مقرد مركا هادا حسد ملي بان وانا لو شقيسان اي مركا ومدا ولو شقيسان مركز نحسن إيه وحيالها نجوجي ما قرر دلك سومالي جوجي إن هادنا هسي أعتبر فرماجين توي ماذا قلبي دقع وهل كامر لقيق فائدة استي فرماجو والله هادنا قوي فرماجي إنو ديبا لكن إنو ديبا وي عبد هاي لكن بقولك بس ديتا مالوغا بطنا أساقو سم عبدي إن لقيت دي للرب سقو تايل كي إن لقيت قبل للرب يا ركا لأو هادا معرك تاين عن شاكشاك عن قبهن يا إيدي waxaa kamid ah ninkii dhintay engineer Yusuf ba kamid aha waxaa kamid aha qeyrahan hadda meelaha warwareeganaya kamid aha waxaa kamid aha sandalosha kamid aha waxaa kamid kulli waxan yabyam iqraad weyn oo dhan ba ku jiray ma karanaysa waynu ku ceeboobeen hadda wax faa'iido ay ka qaadeen ba mala waan lagu ceeboobo ceeb mar loo soo xiran bayne la soo firiste markii cadaw geeyu dhiibayeen oo u tuureen ilaahay baba oo ga dhiga ku miciin oo maxay xafsiga ka soo taay ila Ethiopia ayadoo maxay heeda isbeddel ku dhacay oo nin kale muslim oo oromo uu meesha soo fariistay oo macnaha adduunku wax fahansan nin wax fahansan baa hadda wadanka Ethiopia qabsaday oo abi ahmed la dhaho oo muslim ah ma karanaysa marka ilaahay baa ku toosiyay maskiinkaas markii la dhiibay ilaahay baa ku toosiyay ma karanaysa kaptan bara waxa bay hasha qal dibiga qal waysha ku qoonsatee ninka sidii loo dhiibay loo soo daayna on alif tambe oo loo hanjirayna marka banaanka imaato oo inaan la dhiib karin baa soo qataa onna le fatta codi tene waxa la yiraahdaa dulka way u dhalatay xabsigana waa laga soo sidaynaa ayagoo waa waxa la yiraahdaa dad wadanka ku dhashay een maxay hada tigree baa saa u gali jiray wixina waa laga heshiyay la yiraahdo markan wax ku qaa abi saasu wiil soo daay marka hadii meesha maxamed abdullahi farmaajo uu ka baxana oo balaay kale socoto ay noo timaadana oo balaay kale qaswadayaan kale ay xamar qabsadaan madaxweynayaal ay noqtaan sida aan baa Soomaali loo iibsanay waa uu la iibsad hadii gabar la gadanayo hadii nin la gadanayo iibku waa uu lagu noqonay ogaada ku bishaareystay iibku waa noo diyaar iibki lis iibsanay waa noo diyaar Soomaali ama gabadha hala iibsado carabaha laga iibsado ama nimanka hala iibsado marka ilaahay baa ninka noo keen caalama daadiyahana ilaahay noo keen caalama daadiyahan ayaa ilaahay noo keen ninka caalama daadiyaha ilaahay noo keen ma garanaysa kan intuu joogana asaga laftirkii qalbi dhagax markuu dhiibo uu baraarugo Soomaalinimada isku soo dhiib ma karanaysa farmaajo duu idaabara inuu hadalka maqlo waa jeclaan la hala sheer gareey hala sheer gareey wallahi hala sheer gareey wuu ku jiraa Facebook nin uu kaga jiraa waan ogyahay wuu rabdaaban waan ogyahay waa laakiin ma sheer gareeyneysi abdii sheer gareeysiin wuu arkaa marka waxaa waaye asxaabay waxaan ila leeyahay adeer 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 waxaa waaye isma dhaafaan waayay arin waxaan ina sheeg arin waxaan ina sheeg arin bara maryay isbaara loo dhigto oo isbaara baba isbaara waa tu jid loo fariiste oo gaariga la furtay iska dhaaftaas gaariga aan saarna kubi aan raacun miciinnimo u raacay yaa oo ay lagu ka amaansaday oo la yiri gabadhan inta ka qaaday ord meesha ay meesha geeya lagu yiri amaana lay dhibta yaa anigu soo jeesteen boorsada ay bilaada geliyeen torreynta qaadan qararara marii jawaab ku gadisteen anoo taagana marii saalo la wareey way soo martay xamar dadka joogana waxa igu sameeyay isbaarada wadan si shaqsheega iyo afaarada dan si galgalo wallahi inaan kala saari kir waxa meesha yaalo iyo waxa meesha ka dhacayo hadaan si dhaxgalo waxaan waligaa nolosha intan ila meereysa ku jiraa dharkana garaneysa een waa maalintii wallahi inaan sheego hadalka waan jecelahay laakiin waa xishooda marba baa xishooda waxaan ka xishooda waxa weeyaan een wallahi inaan sheego ma jecli iga dhaaf waan ka wareejinayaa hadal wallahi hadal waxaan garana naagaha hata safay ku galay markay rabaan inay afkaada fiiriyaan waa bay in lagu la digaalaa la raadigna digaal ma batid qof meesh marti ku ahaato iska socdo ma garanaysaan yaan in waa damirkii Soomaalinimadii aad waxa ka wadataa lacagtaada wadato magaalada dhinac ka soo joogtaa wax isii nalahdid guri ay leeyihiin ma joogtid ma garanaysaa adiga in nooleed nalahdid ma garanaysaa yaani waaba waaba fara qabiil baaba lagu daba kacsan yahayba qabiila meesha ka huraayo
ما كلام إيسا دي قاعدة على فيرني وأول بوقع سين هيدا مركب واحد صاعر واحد بلا آدم وأرك كرب معها مركز الدولة نجرين قرقر بقرقر قرقر على سجت عنا مولى واحد لقسي جبنا محكيب بجوكت مش محكيب تلا جبقها ما كلام إيسا الله أكبر إله يا واحد مركب واحد صاعر كي كذا برد دبا ومن قارن ومن كون قارن إيه قصة عبدان لي واحد ودين آخر أريد الله سكفر يا له آخر إلك الله سكفر يا وعلى سوبا نكى واحد لقى سوبا آخره كسوبا والله هنا إني لعفرين وبالله هنا إني لعفرين آخر أف إلك أفك يا رأرت ساني لقى سوبا يا كم قصة عندي قصة فتام آخره إنه سوبا يا ها مركا مركا وقوكا وقوكا أسر إن لي وقوكا waa wallahi waa wax la la yaab Soomaali dadka joogo waa dad waalan waa nuxuush wallahi dad aan ka yaaba jooga Soomaali Soomaali ma meel qabiil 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 kam xuu yar magaaladan Soomaali dana degen wallahi dabaq tayta Soomaalida aad badan inay u degaan dabaqay degaan haddii guri yar oo ayga dhinacooda kaligood u iisadan ay deganeen كل دبا قال الدقين هالصوم مالك قبيل والبلد الدقين نين نين كسر جامع مالها نين نين قبيل ويدنا مالها نين نين كمير سنا مالها إيدب نين والب نين والب قبيل كيس برج سكولا نحجرها حتى لو سكول ما وري قال ما كنا الصوم مالنا وابل وابل أنا أبل شغلة قاعد دقين عمرك برتالع وعلو قطبة دقين أبغى أبغى نطلع يلو قط ببو دبا لو قطبة صعوني wax kala ruguma maxsan qabiil la ugu gudba gelay wax kala laga maro qabiil marka qabiilka Soomaali uu ku eegay wuxuu tarayna ma aragno inuu wax naga gooymo wuxuu nuu kordhiyo ma aragno dadku u haystay inuu wax u tarayo bal ku noolaada idinka nila siiyo qabiil Soomaali baan waxaan leeyahay qabiilki nila siiyo ku noolaada aron tan sabuun qaat on tish qaat tish ayaa iska dhaqay qabiilka saasaa iska dhaqay waa iska dhaqno waxa ii sheegayna magaalada way yaan waxna suuma naqaan isma naqaanaha taa isma naqaanaha taa saasaa ii sheegay marka idinkana qabiilku waxa lumaa iridaaska wajiga isaga dhajisay war Soomaaliyeey wax ma ila sheega noolaada oo dawladnimadiina iska burburmay inta kale xantaa iniga dhiga taa waxa iga ah aan waad aragteen Soomaali markay dawlad la aan ku dhacdo way tahriibta waad aragteen magafaa taga ay ku dhacaan ilmaha yaryarka oo wax magaratada ah dad walwaalan oo ilmaha tahriibiya been u sheegaan meel fiican nala fiican jirtay dhahan beena loo sheega kuwa muqallisiin oo dadka aruuriyaan been ay caruurta u sheegaan nolol xayaatala Yurub yaashaada lagu sheekeyaa waa la aruuriyaa halkaasaa la isugu geeyo meel markaasaa magafaa loo dhiibaa magafaana hadda nolol nolol maxaa la dhahay ay kuma noolo ilmo caruurta caruurta kuwana meesha way ku dhintaan kuwana ayagoo serious oo dhimasho ay ka gudbaan kuwana xabsi ay ku dhinteen marka waxa dhifka uu keenay dadku waa dawlad la'aan asa u gashaa ma garanaysa madaxweynihii saddan sano ka badin god madaxweynihii ka furtana wuxuu noqday maxamed abdullahi farmaajo wiil Soomaaliyeed oo xabsi lagu riyo saddan sano ku jiray ninkii soo furtay maxamed abdullahi farmaajo la waan madaxweyne kale oo sheega oo raadiye ma jirto ama gobol ha joog ama madaxweynaha ha wax raadiye ma jirto maantana shaarki qabiilka ayina soo wada huganayaan gurbaanka ayina tumayaan qoriga cadaaba banaanka ii yaala lagu faani ma garanayso day wax taraayeen caruurti ma gafahas ay noo soo celin lahayn day madaxweyn kuwaas haday madaxnimadooda daacad ka ah caruurti ma gafaha naga wada haysta ay soo celin lahayn hata muusa maashka qeyliga barkan Soomaali lanjo caruurti reer Hargeysa u badan kuwa xeebaha ku dhamaadeen ama magafaa ku dhig ma garanaysa hadduu run sheega caruurtaas noo soo celin lahaa duu madaxweynayo oo madaxweyna saaci si fiican dhaqan uu yoo caruurta xabsiyadu soo celin kuwa farmaajo ka horreeyeen caruurti xabsiga ka hor ku dhaadatay ee magafaa ku dhagana oo wadamaha kale ku jireen Hindiya ee maxaa la jiray Carabaha Ethiopia Kenya Uganda meel kasta ku xareysanay ayay noo soo celin lahayd haday madaxda cad yihiin caruurta xabsiga ku dirtay noo soo celin lahayd ma garanaysa marka madaxaynaa hadal madaxaynaa warran warran
وريان واح مدح بينين مجرين وهضامي كو حد حلك النويس إلهي باقي حقها وضعتها نقل كنا وحن لنا ورد عن سنة وقتفينه أذكر يا الدعاء وايد ده تان لنا ديني صوتك تكرر وقتف نور وقتف قتف ما مقدر هذا الإيد دعاء مركل إنه حاله حكم كيس عليه حكم كيس طش على ربع قفك مركل لو دعينا هذا ضع الله تعالى أفرز أنت قاعد تلو ركع دعاء يد هكولا جورتا كولا دكتة طش كان ربع مرك دكتة باكو إمارة ماذا حينا خرنك هري الجدال بانك ربع ناي madaxweynaha hoggaanka wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo ku kala waan ku wareereynaa oo cusub kubi horeeyay hadal iyo rajab male kubi horeeyay xilalka ay ka soo xilalka hore soo qabteen rajab male oo weeshay inna mariyeen meeshay inna dhigeen baan ognahay waxay nagu sameeyeen ku cusubna waan ku dhaxwaalanayna hadii koow cusubin doona muuna gadan doona ma korbu noo qaadi doona ma dhulku na dhigi doona muxuu sameyn doona nacs mu noqon doona ninkan jilacsan oo reer wasaaro oo kala mu noqon doona talo wuxuu noqon doona baan dhahayna ma garanaysa marka farmaajo waxa ay aqoonta dawladnimadu yaqaanaa aqoonta dawladnimadu soo akhristay wax walba hadaad aqoon u lahayn ma qaran kartid yah wax walba aqoon aan loo baahan qofka haduu aqoonta ama geela si loo soomaali hadaad aqoonin ma maali kartaa waa maya xalaha hadaad taqaano si loo dhaqaalay ama loo dhaqto ama loo maalo ma qabsan kartid wardada u kaalay laysan badaysa dawladnimadana waa sidii oo kale ma aha waxa oo intaad buug iyo qalin iska soo qaataad suud soo xirataad iska horboodaysa ma baashan aqoon bay u baahantahay marka madaxweynihii aqoonta dawladnimada yaqaane naxariista iyo diinta naxariista damiirka soomaalinimadana ku jirta waa ka kanay haddaba waa meesha noo fadhi waa farmaajo ma garanaysaa waana u baahanmiina sheegay qabiilna igama hood farmaajo maanta qabiil bay ku taageerayaan kuwa qaar haddii dhahay ma haddaan wax qabiil ku taageeraya xubnimadooda meesha fadhiyaan ku taageeri lahaa odaygaas kismaayo fadhiya dadka bakoorada ku garacay oo soomaali dhanba inuu isku diray meesha u taagan ayaan taageeri lahaa haddaan wax taageeraa ma garanaysa oon farmaajo aan kaga kala bermar lahaa haddaa ani qabiil xambaarsanahay ma garanaysaan reer kismaayo dhan hadda way igu wada kacsan yihin way ii xanaaqsan yihin sababtaad axubnimadoobana uga soo horjeedo farmaajona u taageeraysa maxaa bay leen war socdaan ku dheh madoo muxuu noo qabta meeshan buu dhuxushii naga iibsanayaa dhuxushii unbuu naga dhoofinaya maxaa kaluu noo qabtaan ku dhaha ma garanaysa farmaajana sincaddii iyo magacii soomaali soo nooleeyay ciyaalkii xabsiyihii soo celiyay hawadii soomaali soo celiyay militarigii dalkuu dhise deenkii dalkuu lacafiyay waraa farmaajo meeshuu maray maalig meeshuu maray habeenuu soo wada mari karaan waxaana meesha dawareegaa dhan ma garanaysa farmaajo nin lagu dooriyay maba haynaba hadda waraa malangama la garacaya maxaan idin sheegaya marka ummaday ummadda xalaasha meesha ku jirtaan la hadlaya marka madaxweynihiina qaranka waxaan leenahay ilaahay farmaajow habar iyo gabar way kuusoo ducaynayaan farmaajow ducada yeelo oo kii dalka xasiliya noqo oo kii dalka nabadeeya noqo oo kii dalka kor u qaada ka noqo oo kii cadowgaafka ka haraantiya noqo oo kii shisheeyaha cashir u dhiga noqo adeero waa la iska soo albaab garaacanayaa koox dhallinyaro guri naga degan baa albaabka garaacaysaa albaabka koran ku fulay waa u soo furaayee ku sii jiraa ka fiina dadaan albaabka furooyaan in yar halii kaadino albaabka qaxdiyo ku dhan waxay dadaan albaabka furaayaa umaday ما هو حسن كان ليه هيك شو قال؟ شو قال؟